aatu aad baan adii wada salaamaya ku soo dhawaada baraha bulshada Language and Computer College Hargeysa. Maanta waxaan isula qaadan doonaa insha allah barnaamijkeenii aad u taqaaneen Monday Motivation. Marka isniin kastaba qayb yaroo dhiirigelina ayaan isula qaadan doonaa insha allah. Haddaba maanta 10 idimaan soo diyaarin, waxaan doonayaa su-aalo hore inoogu taagna inaanu ka jawaabno. Marka qayb cusub baanu imikana sii diyaarin doonaa Ask Macalin Mahdi. Macalin Mahdi su-aal weydii. Marka imika arkaysaan xagga waxaad ku qoran Ask Me a Question. Marka commentska haddii aad su-aal qabto, commentska hoose inoogu soo qor inshaalla. Imika saddex su-aalood baan inoo hayaa oo casharadii hore ten life skills-kii aan isla soo qaadanay arday su-aalo soo weydiisay aanu ka jawaabi waynay ama waqti aan loo waayey ayaan doonanay inaan imika inshaalla isla qaadano. Wixii kale dheeraadan isku daynaa maanta ka jawaabno, haddii waqtigu noo saamixi waayana isniinta dambe ayaa loo dhigi doonaa. Marka su-aashaada inshaalla ku soo qor wixii motivation ku saabsan, life skill ku saabsan, wixii anigu aan ka jawaabi karo aan isku dayi doonaa inshaalla. Way, let's begin. Su-aasha ugu horeysa waxaana soo weydiisay ama waxaana soo weydiiyey Ibrahim Daacad ten life skills-kii casharanti hore ku jiray. Wuxuu nagu yiri macalin, time management-ka ayaa igu adag. Marka ten life skills-kan ka hadlay waxaa ka mid ahaa time management-ka muhiimadda ay leedahay khibradaha nolosha. Marka waxaa la doonayaa arday ahaan inaad intaan aad fahantaan. Marka waxaa laga hadlayaa time management-ka, horta waa qodob aad u waasac oo qofku u baahan yahay inuu horta wax badan ka barto oo khibrad ku qaato, laakiin experience unbaa ku bari kara. Ta koowaad waa inaad ogaato horta time-ka wax la maamulo maaha, anu waan la yaabi jiray markaan fahmay, laakiinse ayay si fiican ii kala daadegtay. Waqtiga waxaad adigu maamuli kartid maaha, waqtiga cid wax u joogsanaya ma jiro, wuu iska socdaa isagu, cidna ma joojinayo, cidna kama joogsanayo. Hawshaada inaad hurdid iyo inaad soo jeedid inaad ordisid danka malaha, laakiin waxaad maamuli kartaa waa maxay? Nafsiyan, adiga naftaada shakhsiyan, habdhaqankaaga, waqtiga adugaad haysatid, wixii aad qaban lahayd adigaa ismaamuli karaa, waqtiga ma maamuli kartid. Marka waa inaad kala saartaa. Time management-ka markaad loogu barayo, waxaa ugu muhiimsan inaanad waqtiga maamuli karin, laakiinse adigu aad ismaamuli kartid. Haddaba waxaa ku xigta, mar walba aad qorshe ama hawl aad ku tiraahdid haa, isla markiina waxaad oranaysaa maya. Every time you say yes, you also say no. Taana ardaydaa soo raasamacalin, muxuu jeedaa? Mar walba haa baa midiri, maxaa maya keenaya? Mar walba aad tiraahdid ama qof aad waqti la qaadanaysid ama balan lagugu yeeray ama hawl lagugu yeeray, markaad tiraahdid haa, hawl kale ayaad maya ku tiri. Tusaale oo kale, waxaad tiri xaafaddaydii ama waxaad oranaysaa asxaabtayda ayaan la shaahinaya, adoo reer iyo ciyaal leh, inaad habeenkii oo dhan shaah ku maqnaatid, waxaad maya ku tiri xaafaddii ciyaalkii. Haddii aad leedahay hurdada ayaan doonaya inaan seexdo, haa baad hurdadii ku tiri. Waxaad maya ku tiri guushii iyo hawshii waqtigaad qaadan lahayd ama aad horumarin lahayd waxbarashadaada. Marka mar walba aad wax aad qabanaysid, wax kale ayaad diidantay. Waa inaad taa marka horena ogaata. Kow, you don't manage time, you can only manage yourself. Dadku waxa weeyaan waxay ku kala dheereeyaan habdhaqanka. Marka taasoo kow. Laba, every time you say yes, you also say no. Markaad wax qorsheynaysid, markaad haa qof aad ku tirahdid, wax kale ayaad maya ku oranaysaa. Taasi markaa maxay kuu fududeynaysaa inaad dadkoo dhan wixii aan dantaada ahayn inaad maya ku tirahdid? Waayo haddii kale ama wixii kale maya noqonaysaa. Hawshan kale ayaa maxay ka baxaysa? Daaqadaa laga tuuraya, waqtigeedaad waayaysa. Anu waxaan xasuustaa mid aan wada shaqayn jirnay markaanu joognay Ingiriiska, gaal buu ahaa, laakiin waxa weeyaan jimkiisa cidna uma joojin jirin. Waqtigaa uu jimka ciyaarayo cidna uma joojin jirin. Wuxuu samayn jiray, haddii aad waqtigaa la ballantid wuu koreyaa, waqtigaa ma hayo, mashquul baan ahay, waqti ma hayo, iga raali noqo. Hadda waa jim. Haddaanu Soomaali nahay, hadduu qofka jimka tegaya ama maanta exercise leeyahay ama kubad, haddii hawl kale kasoo dhex gasho, tan wuu joojinaya, tan kale wadaya. Marka prioritization-kana waa qayb ka mid ah. Marka time management-ka waa labadaa qodob. Ta saddexaad waxa weeyaan decision making. Kulli waxay soo wada hoos galayaan time management. Markaan ku leeyahay waxa weeyaan buwaag badan baa laga qoray oo koorsooyin badan baa laga dhigaa. YouTube-kaad ka qaadan kartaa hadaad English-ka fahmaysid, casharo fara badan baa ku jira. Insha allah waxaan rajaynayaa, hadday ilaahay waqtiga noo sahlo,
inaan anuguna mustaqbalka aan soo diyaarino qayb ka mid a maxaa la dhahaa turjumaantaasoo kale. qaybta ku xigta waxa weeyaan marka laga hadlayo kow qofka inuu decision ama go-aan qaadashadiisa. go-aan qaadashada waxay ka mid tahay time managementka. see uga mid noqonaysaa waxaa jira tusaale oo kale, imise arday baa taqaanaa jaamacad intay galaan Hargeysa laftigeeda, arday anugu aan u dhigo jaamacadday galeen 3 sano ee waqti kusoo qaateen jaamacaddii, way qalinjibiyeen. markaad weydiisid fiilkan ama faculty-gan markii horeba maxaad ku dooratay, wuxuu koranayaa markaan gelayay asxaabteydaa gashay. haddee go-aan qaadashadiisa ayaana lasoo barin, 3 sano waqti ayuu iskaga soo dhumiyey area ama waxbarasho aanu isagooba doonin, oo kaleeta uu ku galay asxaabtiisaa gashay. maalintaasi time managementka halka ugu daran weyaan taas. waa maahaba saacad iyo 2 saacadood, waa sanado dhan ayaad iska luminaysa, waxaanad weligaa aanad isticmaalin. waxa laga yaaba inuu dib haddana qofkani jaamacad u galo ama fiil kale oo ka duwan inuu shaqo ka raadsado, oo waxaan inaanu xiisaynin. hadduu macal shaqo ku helana waxaa laga yaabaa shaqada inuu marka dambe noco, oo dee niyaddiisa kuma jirto waxan. marka uma adkaysanayo, ma xiisanayo, subaxa aroortii hurdada ayaa marka ku adkaanaysa inuu kasoo kaco. hurdada ka toosidana waxa weyaan xilligaa toosid, qof walba qofku ka horeeyo toositaanka ayuu maalintiisana uu kaga ballaaran yahay. ta kalena waxa weyaan barakada, weliba taa inaan ugu horreysin ahayd barakada waa ta ugu muhiimsan, waayo wax walbaad oo sameeyey, qorsho kasta ugu wanaagsan, saacaddii 1 hour ama 15 minutes aad u kala qorshaysa maalintaada, haddii barakada lagaa qaado wax faa'iida maalintaasa kuu leedahay ma jirto, waqtigaaga wax faa'iida u leeyahay ma jirto. waa tan imika adduunkan imika nagaa haysta, imika akhri samaankii baa lagu jiraa, barakadii waqtiga waqtigii laga qaaday oo kale imika taaganba. dadka waxay soranayaan sanadkii 2020-ga goor buu ku dhaafay, haddaba sanad dhan waxaad moodaysaa 5-6 hesha. marka waxyaalaha barakada keenayna waa ducooyinka, waqtiyada salaadada, salaadaha, sadaqada, intaasoo dhanba inaad ka faa'iidaysataan si uu ilaahay waqtiga kuugu barakeeyo. okay, qayb su-aasha labaad waxayna soo weydiisay Aamina Cali. Aamina Cali waxayna soo weydiisay, marka ardaydii imikana soo gelaysaa, waxaan doonanaa wixii su-aalaad qabtaan commentka kusoo qora. maanta waxaanu qaadan doonaa barnaamij la dhaho Ask Macalin Mahdi. Macalin Mahdi su-aashu soo gudbi ama weydii. waxaanu maanta ka jawaabaynaa marka dhowr su-aalood oo casharaanteenii hore Monday motivationkeenii hore aanu ku qaadanay, oo aanu waqti u weynay inaanu kaga jawaabno. marka intaasaan doonaya intaan maanta inaan waqti siiyo, wixii su-aal kale soo baxdana commentka hoose nagu soo qor. wixii kugu adag, wixaad isleedahay macalinku ka jawaabi karaa ama waxbuu ka caawin karaa, intaasoo dhan bay noo soo qor inshaallah. qaybta su-aasha labaad Aamina Cali baana soo weydiisay, waxay tiri how to save money, lacagta sidee loo dhigtaa. marka kolleen waxaan soo qaatay Aamina Cali waa qof shaqaysa oo mushaar soo gelayo, laakiin lacagta ay ka kala daadanayso ama ay garan lahayse wax u dhigan lahayd. qofka marka hadduu shaqaysto, alxamdulillah, waa inuu marka hore dhahaa uu ilaahay shukr ugu celiyaa oo mahad celiyaa oo sadaqo bixiya. labaad waxa weeyaan inuu qofkani fahmo shaqadan iyo lacagtan kusoo gelaysa weligeed joogto noqon mayso. haddaad laakiinse waxaan joogto ka dhigatid hawsha, hadhow maxaa kugu soo baxaya? inaad adigu aad wixii macaansato aanad u diyaar garoobin xaalad maantan maalin ka duwan ku iman doonta. ha, su-aasha waad weydiin kartaa commentska noogu soo qor inshaallah. ardayga su-aasha doonaya magacii Salmaan oo commentka kusoo qor inshaallah. markaanu dhowrka su-aaladan dhammeyna ayaan kuwa kale usoo noqon doona. marka waxa weeyaan safegaraynta lacagta waxaa lagaga bilaabayaa marka hore, sida waqtigoo kale, waa inaad adigu naftaada xakamayn kartaa. haddii laakiinse maalintaad mushaarka heshid aad markiiba suuqa la tagtid, aad isla 4 cisho 5 cisho ugu horeysa aad lacagtaada soo wada gutid, marka bisha 10-keeda lasoo gaarana aad banaanka soo istaagtay adoo jeeb maran, 20 cisho bisha ka harsana aad shiidka aad taaganta aad kobo qof shaxaadisa adoo mushaar qaata. dad badan bay saasa ku dhacda. waxaana jira dalalka qaarkood ee Africa ku yaala iyo Yurubtaba, marka Yurubtaba meelo qaarkood waxaa la sameeyaa markay mushaarka qaataan baararkay tagaan $200 ayaa lagu gubiyaa khamri iyo party iyo waxaan macno lahayn oo xaraam iyo macsuum laga helaya. laakiin qofka muslimka waa inuu ogaadaa arsaaqdan ilaahay baa ku siiyey, waana lagugu eegayaa waxaad ku samaysid. siintoo keliyata maaha. dadku waxay ku fikirayaan lacagta xalaal uu ku shaqaysa, haya xalaal waad shaqaysataa alxamdulilah,
لكن بحيتان كذا مع الأول ويدين دونا مالت آخرة ما كذا تهلكت كاش العقد واحد كوب حزن الأول ويدين وركا واحد وين وينات سويديسا واحد واحد كوب حين سيد ورت هذا جم فايدك وقول له هاي هولي وكوب تاجر يقوم هيم سنة كردي بيرل كي ورت ماد بحيسي وحي كذا كوسا هراء وركا كهذا لا يسدد بان قرنا يا يقانا كردي با بحين أما بيل كيان بحين سوق لتجي هدونا بران كسوس تجي مركوا irresponsibility ومسؤولية درة وغير المسؤول. تالس الأبعاد وحصل هذا واحد بانتا إن تقرشوس ميسيت. وحمين Excel بالايس كلا. أما Word document. Budget year or carbon. Google كات قصص عارنسا. Budget template. أما monthly budget example. أما template وتصص عاركتة. قرشين تما بيلول بروحي العاج وقصوا قلا. إن هتسكود جديد. بقول كيف الصدن. إن هتملي جديد. بقول كيف الصدن. وقيران إن هتسكود جديد. هدي عاد كري كري ويدا بقول كي بصدن بقول كي بشنيتون أما بقول كي بلاط هنا دميل ديجتيد وكل العقد عزو حيكون حل هيدون وحيالا ما لا يعني هبين العشرة تجايو كلبا قاربا هبين والبا عشرة تجايو خميس والبا جمعة والبا هوريلا دفرين طبعا دور شنيتون دور لاطن دور كذا بحس مركب بيشي لسكو دروا سديتون دولار مركب السنة كيل حسابيو سال بقول ضرب ديرات بين غنص وبلدن مشارك إذا ما لو بلد مشارك إذا كبرن marka waxa lagu xisaabtamay waxa weeyaan budget ka qorsheynta iyo nafta xakamaynta saving money iyo saving time almost waxa weeyaan waxa isku mid yihiin qofka habdhaqanka laga doonayaa almost way isku dhidhin qofka waxa weeyaan inta badan ku guuleysta waqtiga iyo lacagta iyo maxaa raaha guusha shaqo kale intaas oo qofka ku guuleysto qof naftiisa xakamayn kara xakamaynta waxa ka mid tahay qofka muuminka waxyaalaha laga doonayo waynu dambiyadooda iska ilaalin kara wixii la farayno qaban kara marka nafta waynaad ka adkaato qofka marka budgeting ka marka lacagta save gareynaysina waynaad u sheegtaa ama u qorsheysaa wixii ku bixilid salaam kale waxa doonaysa inaad guri dhistid da waynaad qor ku qorsheysaa hadaad xaas leedahay hadaad reer leedahay waa adiga reerka waynaad isla garataan hawsheena waa guri dhisitaankiis amma hawsheena waa inaan gaari u suubisan guriga ilaahay uu ku barkeeyo aad dhisatay gaari ma doonaysa ama xaj baa kugu harsan wax kala doonaysa inaad qabatid waa inaad lacagta qorsheysaa lacagta hadaanad qorsheen iyada qorsho sameysanas lacagtu iyada qorsho gooni sameysanas tu aanad adigu jecelan doonin waa hando meel aad tagto garmeysid marka ama aad lacagta qorsheeyni ama iyada is qorsheen doonto marka labadaas ay kala baxaan waana wax walba ku xiran tahay marka loo eego tarbiyada ama waxa lagu soo baray أخلاقياً عقد آمنادة كقبتت بثقار بالعقد آمنادة كقبان يرقى لطنت هو إيوار كان وحمره البسوكة لكرامة سيرو فضلو هيليكر نيوال بهيليكر ماي إلاين انتو كو قري مباد هيليسا انكالو ديرادة كسوكة لميس مركا انتا إلاي كسيي إني كردي دونتي انكالي ندوائي دونتي مقرنسيد مركا واحد استعمالسا آدويل عالينسا سيدي تيو قدن بيسوكة أوكي لكن بخيل تني ماذا وين على سكيل عليه بخيل يعني مقن قف خينا نصاص نقلنا معها نصاص وضع نقلنا معها لحد حاب يدين تنو برس بركا رير كاجا يأهل كاجا يا وقصة دقون أكس وحي كلا الدعراء ذا تسين كرت النسيل لكيسة أذوحة نوالش هذا جنب أرماك وين الهرت لما يصرت سؤال شو صدق حد سؤالك أنا سؤال قلنا زمان أوكي وده نوعه ده تهرت كوجد بيا فاتمة محمد عشر كي مالنتي سنين تهريد أنا سؤال قرت رح يكلم عالين كلسوني درو وح لقى جود بمية كلسوني درو وح لقى جود بمية صابت عبسي أيان دريمة أيان دريمة وأنا صابت عم كوجول درست كلسوني درو وح لقى جود بمية ها كلسوني درو وح يروح لقى جود بو الله برانكرا كلسوني درو حلا برت النور تكمل دلنا تذكر كير كل دي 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 رسينهن أما ده قف كمركو كلسوني ده أما ده كونفرنس تذكر سكوت ميد ما لكن انتو ذا بدن 99% وا واحد البرانكر وانا واحد وقتي وباهاني ناتسيسيد مركا وقوهر ايساد سكود ديسينا عبسي باد كوري ماندوتا صاد مكا شاكتي صابتا عبسي ايان دريما عبسي ذا مركا دريمي سيد فاتمة وحانا ويا صابتا تكو قود ريسان ايساد صغرت عبسي ذا سي وا واحد انت ددكينا بدن هرتاقا سي بخاصة راليرت عبسي ذا واحد ويان وحيالا سيابا بدن بيكو يمن كرتا qofkani markii uu yaraa ayaanan motivation siinin ama dhiirigelin farbadan la siin waxa halka saad salaalo kale in meega yar dabci yar ila alxamdulillah si markaan meelaha la xada geeyay ama meelaha markaan geeyo aabayaasha qarkood ho
ويش حب كشيء منه ويش إلينا بركيا لكن سأب ياش قارخود وحضر كسا يجو علمي كله حضرات ده أذحن ده كالو باسري وحيري أنا ده هلك الجوارن كرين أي علمه لوجويري أنا إن دقيقة يكون معي إن دقيقة قارك أبو علمي سأفل جادني وجويري ما قاعد يحن المهاسي مركب واحد دريمية المهاسي مركب واحد دريمية كرسوني درب وايو مر والبهدي لا في الجاديو لريريجل وايو ده محوك كريه والدك يا كم ذا وحل بيريو ورابنت المها مسكحديس يا قلبيس تاسي صارداف هذا نوع حد جارسة حلقي عد مركاد والدك عد كوريكتي واعتمد عدك أصحاب تارا مركان نوع حد رادني سامحي إن أصحاب تارا كوكل عذان مركا المهم مركو شنشير إلا تدوشير مركو دافو wuxuu gaaray xaal ama xaalad uu raadin doono amaanta asxaabtiisa amaanta waalidku ka guuray oo qabtay A4 kan kan buu qor ama amaanta waalidkiisa uu ka guuray wuxuu gaaray maxay amaanta uu raadinayay maxay asxaabtiisa qadada ku yirqa amaanta asxaabtiisa xilliga markuu amaanta asxaabtiisa raadinayo wuxuu gaaray xaalad هذي أصحاب في عنو هلو أيوة أما يجو أكلان ويان السورد وين ويان كرسون يدرون حق عصفة قاده هذانا تأكل سو جذب قف كمركو جارو قانجار قانجار كان يدنا أصحاب تقولي سي ساعته لكن سحيل جانو حلا جار يا محي opposite sex gender كسر كذا جنس كسر كذا يسجن أعمال لجرها الدنيا مركو يلمه قانجارو أفريتون شنيتون لحيتون وحي كوين وحر الدنيا asxaabtii sabab kaliya tamaaha in magan wuxuu doonayaa ninku inuu gabdhaha kale amaan keeno gabadhana saaso kale ragga ka hesho amaan marka qofka haduu waxyaalaha soo dhaan raadiyo oo waxyaalaha ku keeno kalsooni darada qofka waxana lama soo barin saalo kale markuu aabaha inantiisa haduu maal walba ku dhaabo oo ku jecel wad qurux badantay markii hadhow inantaasi weynaato mid yar oo suuq iska socda haduu ku dhaabo qurux badantay inta ay iska dhaafto ma oranaysaa waan ogahay وأيام يعنى وين وجمع فريدة ماني والبعبيد بيك ما غلطت لكن ستو أنا دولي جيت بالقرن وأنا كنت على ما أذكر حبنتك هنا كيره وبهري كنا هواي راعي ساتي وحيلا بياشو بيني برتاني فهمان المهاجة وحن إن الله شاء الله كل ميان وعقب هذا ميرن وهذا destruction وح وحورت هاجن في النمر وين رادو خبرات دي كرسوني دي أتسيس وجود بلا المه هدي نقطة الشقة kaso qad markaa jaamacad aanu gudubno qaangaarku aan soo wareegnay jaamacad baan soo gaar jaamacada kalsooni darada nimanka waxa la gaaraya heerka qofkani inuu wax soo saari karo status buu doonayaa magac buu doonayaa inuu darajo helo inuu la amaano mar walba qofkani binaadanka waxa weyn waa ajeeb waxa raadinayaan amaan imanka hadii laakiin amaanta uu kaliya taad raadinaysid waxay kugu adkaanaysaa marka hadhow hadal xun lagu wado saaro kala dad badan ba jira caana oo aan nimada uu ka raadinaya si loo amaano wax kala aan keenin walaa dadka wax faa'iido ma soo kordhiyaan waxay doonaan bay iska hadlayaan waxay doonaan bay soo dhigayaan hablaha sawirad jirkooda qaqaawanaya isruxaya rag waxaan loo jeedin ba ka hadlaya ama iyagu wax xumaan iyagu soo dhigaya jirkooda ama de hadalaan faa'iideen ama de wax bulshada aanu faa'iido ku soo kariyo iyagu dambi uu ka shaqeysanay taan waxa loo wada sameeyay waxa weeyaan inuu qofkani amaan u keeno tan kama laha wixii ka dambeeya laakiin marka qofka in yaro hadal yaro xun markuu arko uu muraar dilaaya uma adkaysan karo waayo marka horeba caanimada wuxuu ku raadinayaa amaan laakiin haddii aad ku raadinaysid inaad qofkan ama ummada ama bulshada wax ku soo kordhisid anuu markaan casharada idin soo dhigayo kama helayo amaan wanaag iyo xumaan ba alxamdulilah waayo aniga waxba sahmayn uguma sameynaysa لنا عمرك لقى يقو أنو واحد نقول ترى قالي لا وقف هذه ما أنت فيديو كان كفاية ليستان آخرين تاني لي قرآن الدنيا من لا يقع أخبار أنت أنا أمين ده دعاء الله راعي مهم دو حويا قف كان هدي عد وح كده نسيت كرسوني هذا مرة بيستر قف كان وينا دو بس نفسين عسو كرسونا تا حبرق إن كاجا وحات هاي وينا دو جاتا وحويا لا وينا جاجا حمان تا هذا وحباي أكل قرصني برونتس كشك waxaan aad ku xuntay waxaan aad ku wanaagsantay you have to know yourself marka aad naftaada aad ka warhaysid aadna aad runtii isku sheegtid kadib aad marka kalsooni dhaba ayaad shaqaysan kartaa ayaad kordhisan kartaa cabsidana laakiin marka hore waa caadi wax walba cusub oo u baahan kalsooni marka hore cabsi baa ku warimaysa
cabsidaas waa caadi, wax weyn oo laga baqdana maaha, oo wax la dhaafo. Cabsidaasi marka laba saddex jeer aada yari jiidid mar afaraadka ama mar shanaadka, cabsidaas way kaa tegi. Tusaaloo kale, horaan idii siiyey, qofka marka loos oo diro presentation soo jeedi, ama presentation ama khudbad soo jeedi, ama bartan soo istaago, boqol kun qof ee kusoo eegaya, hadal soo jeedi. Qofka ee ugu horeysa maalintaasi naftaa ka baxaysa, waayo wax cabsi bay ku noqonaysaa, waxaan weligii hore soo samayn wayn. Laakiin qofka markuu saddex jeer, afar jeer, shan jeer loogu celceliyo, marka dambe caadi bay la noqonaysaa, cabsida kolba maalinta ku xirto way sii yaraanaysaa. Casharadan fidiyadan idin soo dhigaya maanta, haddii adiga lagu dhaho fidiyo soo duuba saanoo kaloo hadal, waad cabsanaysa. Laakiin anigu intaasoo sanaan soo waday iguma adka, waxaan caadi bay kula noqonaya, kalsoonidaana kor bay kacaysa. Marka wax walba cabsi ku geliya way wanaagsan tahay, macnida waxa weeyaan waa dadaalis. Cabsidaasi waa calaamad wanaagsan, lagama horstaago, lagama leexleexdo, waa la dhex mara. Marka insha Allah intaas aan iga talo. Any other questions? Maashaa Allah, hay. Salman. English, dadka cadaan. Okay. Taas waa luqadda barashada Salman ayo. Salman baa ku qoray. Okay, Salman. Salman markaas su'aashaad soo qortay waxa weeyaan si aan u fahmi karaa dadka Chinese. Chinese-ka markii hore horta waxa weeyaan luqadda barashadeedu yidu maadka. Oo marka loo eego dadkun baa isku adkay. Macallimiinta dalkeena qaarkoodna waxaad moodaa nidaamka qaldan in ardayda looga bilaabay oo grammarka marka hore madaxa lagaga shubo. Grammarka waa muhiim, laakiin waxa ugu horeeya maaha. Grammar haddaad ardayga ku horeysaysid wuxuu ka qaadayo confused, haddana wuu ka niyad jabay oo ku adkaanaysaa laba saddex sano markuu wado waxba ku hadli kari waayo, dadka jaanibna fahmi waxu karaya luqada lama baran karo inaga tahay. Marka taa horta iska masax. Waxaad ugu baahan tahay laba arrimood. Kow, inaad horta dhegeysigaaga aad kordhisid, dhegeysiga lahjado kala duwan. Anu markaan casharanta ardayda u dirayo waxaan isku dayaa inaan cashare kale ama waxyaalo kaloo dheeraad aan u dhex raacino, ama ardayda loo tilmaamo meel kale cashare kasoo dhegeysa, ama youtube-ka ama wararka kasoo dhegeysa, si lahjado kala duwan u dhegeystaan ee dhegtooda ula qabsato. Laba, eray dhisidda. Eray dhisidda oo kaleeta maaha jumlad dhisidda, waa inaad sentence sentence luuqadda barata. Luuqadda ha u baran eray eray, eray eray macno ma samaynayso. Waa inaad u barataa sentence dhammaystiran oo macno samaynaya. Haddii aad boqol shan boqol oo sentence aad garanaysid, waxyaalo badan baa kuu kordhi, hadhow adaa ku cusub soo saari kara. Marka jumladda ama weedhka inaad sidiisa aad u baratid macnihiisa, sababta ereyga in loo horeysay kan loo dambeysay grammarka rules-ka geli. Taasi waa laba. Saddex, waa inaad adu isku dayda inaad ku hadashid, practice waa inaad samaysa. Mar walba ardayda waan u sheegaa, luuqadda barashadeeda waxay la mid tahay baabuur kaxeynta oo kale, gaari kaxeynta oo kale. Buugka baran kari maysid. Macalinka markuu ku barayo, haa buug aad u baahan tahay inaad horta lagu baro gaariga muxuu ka koobaya, steeringkiisa, breakgiisa, geerkiisa, intaas waad si yara baran kartaa, si akhrisan karta. Laakiin ilaa iyo intaad maalinta aad kursiga aad fariisanaysid, steering aad gacmaha saarasid, aad furaha ku rejinaysid, aad kaxeynaysid, weligaa ma waran kartid gaari baan kaxeyn karaa haddaad buugun akhrisatid. Luuqadana saas oo kale, haddaad maalinuu taraadid buug baan akhrinayaa anuu, laakiinse carabkayga dhaqaajin maayo, hadli maayo, dee luuqadda maad baran. Marka waa inaad cadu carabkaaga dhaqaajisaa, waad ku hadashaa, aad practis badan waad qaadataan, arday kale, luuqado kale oo ku hadlaya lahjado kale aan ujeedaa, inaad fahmi kartid. Taasaa ugu muhiimsan insha Allah. Marka anugu ardayda waxaan u sameynaa group conversation, ardayda wada leeyihiin iyo group ay maxay casharada ku wada qaataan. Marka insha Allah intaanu iga talo, wixii kale macluumaad ee koorsooyinkeena ku saabsan xagga hoose iyo xagga sare, nambarada WhatsApp-ka kala hadli doonta insha Allah. Next question. Intaa waan uga jawaabi. Okay, taasina waa time management-ka. Halka su'aasha ugu horeysa ku noqon, taa ku noqon mayna, waa time management-ka, waqtiga maamulkiisa, waqtiga lama maadmaadiyo nafsiyan maamulkaaga. Casharka live-ka markuu dhammaado ayaad dib ugu soo celin kartaa. Su'aasha ugu horeysaan ka jawaabay waa waqtiga maamulkeeda. Waxaa ku adag ardayda inta badan, siba khaasatan dalkeena marka loo eego, waqtiga qiimuhu leeyahay lama fahmo. Marka su'aashaa dib u dhigayso, taa markaad fahamtid ayaad wax badan ka faa'iidaysan doontaa, casharadana way kuu fududaan doonaa insha Allah. Qiimo ku leh, waa very simple. Dadka wax kusoo kordhi, wax kalaba maaha. Weliba dadka markaad wax kusoo kordhinaysid, waxbaha ka sugin.
qofka laagsaada leed waxbaan kugu soo kariyaan waxbaan kaa doonayaa ma soconas casharada imika haddaan ku dhaha mar walba adan isoo dhigaya lacag bixiya dee suurtagal maaha haye haa service waan bixinaya oo ardayda doonaysa inay luuqadda sii barta haa laakiinse dhiirigelinteedu waa free marka haddii aad doonaysa inaad noqotid qof bulshada qiimo kule waanaad horta marka hore dar ilaahay aad bulshadaad wax kusoo kordhisid xagga ilaahay markaad qiimo aad ku leedahay bulshadana qiimaad ku yeelanaysa taas waa kow ilaahay qofku jeclaado waad maqashada xadiidka xadiida qudsiga ilaa malaa'igta malika jibriil baa loo yeerayaa malaa'igta kaloo sii gudbinayaa ilaahay baa qofkaa jecel ana qofkaasaan jeclaada ana qofkaa jeclaada marka dadka ilaa xayawaanadii bulshadoona baa ku jeclanaya marka waxa weyaan qofka haddii uu dooni noqdo qof bulshada ka dhex muuqda maaha inuu sameeyo muuqashadoo keliyaad waa taa iminka ka hadlin haddii aad caannimada unaad wax ku samaynaysid laakiinse aanay kaa ahayn wax khibradaad u leedahay faa'iido ma leh intaad caan ahaanaysid imise qof baad garanaysaa 2019 caan ahaa oo instagram-ka iyo facebook-ooda iyo tiktok-ooda waxba ugu shaqaynaya laakiin markiiba la ilaaway qof kale cusub qof kale cusub kolba qof lixdii biloodoo qof baa yaroo caana faa'iido ma laha taas waa inaad lahaataa marka hore khibrad ama xirfad ee bulshadu u baahan tahay oo aad wax kusoo korin kartid oo aad dar ilaahay ugu soo korinaysid markaasaad meel kaalin ka gelaysa welibana kaalinta waxaa lagu xusaya markaad dhibatid intaad nooshahay waxbaa ka sugin qofka intuu nool yahay waxbaba ka meelaya dadka bulshada inta maashaala koranaysa alxamdulilah laakiin inay dadku ammaan weyn kusii siiyaana lama raadiyo haddii kale adigu waxaad ka helaysaa un niyajab marka qofka markaad wax kusoo kordhinaysaan hore idigu sheegay haddii laba qof fidiyogan daawanayaan aanu joojin maayo iska daaba kumanaanka daawanayan alxamdulilah haddii laba qof maalintii daawanayaan snii walba waan soo gelin labadaba qof hadday ka faa'idaysanaya waayaan intaasaana iga badan laakiin marka ugu horeysa qofku waa inuu horta naftiisa si daacada isku weydiiya waxaan horta maxaad caanimadaada ugu doonaysa caan iska noqon maaha bulshada kaalin ku yeelo for what wine faa'idada aad ka helaysid waa maxay waa inaad aakhira aad ka dhigataa hadafkaaga yaanad noqonin sidii dadka marka aakhira loo yeero caalimka xaafid alqur-aanka iyo ninka madaxda saddexda marka loo yeero xaafid alqur-aankii oo dee laisleeyahay isagaa jannada ugu horeyn doona oo la sheego markuu xaafid alqur-aan adduunka ku ahaa inuu show wixiisa un ahaa in istus uu ilaahay markaan isagoo warka ku caddayn doona ilahay wax walbuu ku awgehay alagu oranaya naartaga caalimkii sheekhii weynaa hadhow marka lasoo saaro maalinta aakhira la oranayo adduunkaaga waxaad ka sugaysoon dadka ammaan iyo magac iyo sumcad dar ilaahay waxba maad qabanayn oo dee wax daacadde in acmaal biniyaad wax niyada oo wanaagsan kumaad hayn niyadda waxaad ku haysatoon lacag uruuri caan noqo lacag un hel adduun un hel dadka wax ka qaado intaas baad doonaysa ama maalin walba casuumada lagugu yeero faa'iido ma laha taas marka waa inaad ogaataa hadafka bulshada kaalintaad ku leedahay waa inaad noqotid qof horta aakhira waxaan u shaqaysanaya markaasun bay kuu soconaysa talabaadna waa inaad qaadataa sanado badan imika anugu imise cashar baanu sanado idii soo duubinay 2016 baan fiidiyoodan idii bilaabay imikana 2021 baa la maraya weli waanu sii wadanaa insha allah ilahay intuu naftii noo daayo karaanka kartida inay noo deynayo waanu wadi doonaa insha allah laakiin maaha wax maalin kaleeta lagu helo 2016 ilaa 2019 ama 2020 cidii taqaana waa iska yareed haddana waan iska wadi jiray maalin walba cashar baan soo dhigay waayo caanimo kamaan doonayna iminka dadkiiba ay yaro bartay laakiinse haddana waan salaamaa laakiinse wax weyn anigii igumaha marka taa inaad orgataa kaalintaad doonaysa aad ka qaadatid bulshada waa maxay maxaad kusoo kordhinaysa maxay dadku kaa faa'idaysan karaan khibrad maxaad leedahay maxaad cilmi leedahay aad kusoo kordhin karta intaasoo dhan markaad kasoo adkaatid kadib markaa soo bandhig waxaaga insha allah any other questions englishkaasna waan ku jawaabnay wixii kale markaa su-aal kale hadday jiraan kolley su-aalaha imika way soo gelgelayaan inta badan su-aalaha waxay soo galaan live-ka markuu dhammaado marka haddii aad su-aashaada soo dhigtay casharka isagoo dhammaaday maalinta dambe ama isniinta dambe ayaa casharka ama live-kaas ayaa su-aashaada laga jawaabi doonaa insha allah marka su-aalo kastaba kama jawaabi karo su-aashaan anu isleeya waad ka jawaabi kartaa ayaan ka jawaabi karaa ayaan ka jawaabi doonaa marka wixii su-aal hadday ku saabsata nolosha decision making life motivation barashada luuqadda waxyaalo badan aad is leedahay aan kuu sheegi karo amaad ka faa'idaysan karto commentska noogu soo qoray shaal anything else bas aad baad u mahadsantihiin jazaakum allah khayran assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh